halkani wagaa TV qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa kamida dawladda Turkiga oo shaacisay in cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u toobaran ee kuma dooska Soomaaliya ay toobar ku qaadanayaan gudaha dalkeeda dhawaana dib loogu soo celi doona Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ka aqbalay qoor-qoor wada hadal degdeg ah oo laga galo xaaladda gobolka Gedo si doorashooyinka loo qabto. Gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muude oo shaqadiisa u joojiyay cadaadiska ka yimid filla Soomaaliya. Dawladda Mareykanka oo markab dagaal oo jooga xeebaha Soomaaliya si degdeg ah ula baxday dood adag oo ka dhex taagan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dawladda Qatar oo Soomaaliya taageero u fidisay. Intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaa TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti waxaan wanaagsan fadlan daawada hadaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka la dibno bilowna daawatid muuqaalkan kadib markaas soo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeynay. Dawladda Turkiga ayaa shaacisay in cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u toobaran ee kumandooska Soomaaliya ay toobar ku qaadanayaan gudaha dalkeeda kadibna dib loogu soo celi doona Soomaaliya. Toobarkan ayaa ka soconaya gudaha dalka Turkiga waxana la doonayaa ciidamadan inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya marka ay soo dhameystaan tababarkooda iyagoo leh xirfad sare. Wasaaradda Difaaca Qaranka dalka Turkiga ayaa waray soo saartay uga hadashay tababar gaar ah ee la siinayo askar Soomaaliya oo tiro ahaan gaaraya 150 oo ku sugan gudaha dalkaas maadaama ay khibraddooda ay qayb ka tahay heshiiska dhexmaray labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Ciidamadan waxay qaadanayaan tababar gaar ah oo la siinayo waxaana loo tababaraya kumandooska Soomaaliya waxaana tababarkan uu bilowday 21 bisha December ee sanadkii 2020 waxaana haatan ay joogaan oo qaadanayaan casharada leeliyada ee lagu siinayo xerada ay ku sugan yihiin. Dawladda Turkiga ayaa sheegtay inay horumarinayso tababarka ay siinayso ciidamada qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan kumandooska ku tababaranaya gudaha dalka Turkiga waxaana dawladda waddankaasi Turkigu soo bandhigtay qorshaha inay Turkigu doonayaan inay sare u qaadaan awoodda ciidan ee Soomaaliya. Tobarkan askarta ciidamada qaranka uga socda xarunta tobarka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ee ku taala gobolka Isbaarta ee koonfur galbeed dalka Turkiga ayaa waxa la dejiyay ee sida uu hadalka u dhigeen arin ay aad ugu tobaranayaan ciidamadu taasoo loogu talagalay inay gudaha dalka Soomaaliya xirfadooda ay kula soo laabtaan. Dinjiraha Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yanmas ayaa bishii Agoosto ee sanadkii 2020 sheegay inay dawladdiisu qorsheynayso inay ka qayb gasho ciidamada qaranka oo la doonayo in aqoontooda iyo tayadooda sare loo qaado. Waxayna sheegtay Turkigu inay tababarayso ilaa iyo 1500 ilaa iyo 1600 oo ay dusha saaratay in saddexdii biloodba ay meel tababar iyo taageero ku siiyaan. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa uu soo bilowday xilli xasaasiya waxa uuna iminka qayb ka yahay gacansiinta iyo sidoo kale sare u qaadida Soomaaliya. Bartamihii sanadkii 2011 ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo markaasi ahaa ra'iisul wasaare uu socdaal ku yimid gudaha dalka Soomaaliya. Dawladda Turkiga waxay gacanta ku haysaa shirkadda aad dalkaasi laga leeyahay ay maamusha dhaqaalaha dalka ee kala garoonka diyaaradaha Aden Cadde Marsada Muqdisho oo ay dhistay isbitaallo iyo wadooyin muhiim ah oo magaalada Muqdisho ku yaala waxaana sidoo kale duulimaadyadooda bilaabay Turkish Airlines halka waxbarashada iyo tababarka ciidankuna ay yihiin kuwo joogta ah oo ay Turkigu ay Soomaaliya ka taageeraan. Qorshahani dawladda Turkiga ay ku soo tababarayso ciidamada kumandooska Soomaaliya ayaa la filayaa inay wax weyn ka taraan ammaanka. Tilaabadan waxay imaanaysaa iyadoo Mareykanku uu sheeciyay in ciidamadiisa kala baxay gudaha dalka isla markaasna ay dib ugu celinayaan dalalka Djibouti iyo Kenya oo Mareykanku saldhig ku leeyahay.
turkiga waxa isku dayaa inuu buuxiyo booska uu banaynayo mareykanka isla markaasna oo ciidamada kumaandooska toobar gaar ku soo siiyay dalkiisa 80 oo soo daad gureeyo gudaha dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ogolaaday in dhexdhexaadin degdeg ah laga sameeyo arrinta gobolka gedo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweeyay dalab uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqor oo ku saabsanaa arrinta gobolka gedo iyo xalid madaxweyne farmaajo wuxuu ogolaaday in wadahadal laga yeesho arrinta gobolka gedo isla markaasna kuraasta qaarkood isbeddel lagu sameeyo iyadoo laga raacayo in la xaliyo gobolka gedo xaaladiisa si doorashooyinka loo qabto Ahmed Cabdi Kaari oo qorqor oo tala soo jeedinta lahaa ayaa la sheegay in sidoo kale uu dib ugu wareeciyay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo ayagu isku mowqifka arrinta gobolka gedo hadii ay soo galaadaan labadaas madaxweyne in gobolka gedo arrintiisa si degdeg ah loo xaliyo lana qaato tallaabooyinka muhiimka ah ee doorasho dalka uga dhacayso inay taasi meesha ka saarayso madmadowga u dhaxeeya maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ogolaaday in kuraasta qaarkood ee deegaan doorashadooda ay tahay gobolka gedo isbeddel lagu sameeyo si meesha looga saaro khilaafka adag ee u dhaxeeya Jubaland iyo dawladda Soomaaliya lama oga sida Axmed Mudoobe uu yeeri doono in dawladdu ay ku sii maamusho gobolka gedo isla markaasna kuraasta qaarkood oo kaliya isbeddel lagu sameeyo arintan ayaana u baahan in wadahadal ay ka yeeshaan dhinacyada kala duwan madaxweyne qorqor ayaana waxa uu ku dadaalayaa inuu sar fariisiyo madaxweynayaasha Puntland Jubaland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya si tilaabo xal loo qaado kulankan oo ka dhacay fil Soomaaliya ayaa la sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu si weyn u soo dhaweeyay in wadahadal laga yeesho gobolka gedo isla markaasna la xaliyo tabashada ay qabaan dowlad goboleedyada qaarkood ee ay doorashooyinka u diiday yihiin gobolka gedo wuxuu noqday caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorashooyinka dalka waa halka ugu adag ee xilligan ay maamul goboleedyada qaarkood iyo madaxda dawladda isku maray waxa ay doonayaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland in guud ahaan ba doorashada gobolka gedo faraha looga qaado madaxweynaha maamulka Jubaland oo asagu gudiga uu magacaabo halkaas ay ka howlgalaan amnigana ay sugaan ciidamada maamulka Jubaland halka madaxweyne farmaajo iyo qaar ka mid ah xubnaha gobolka gedo ka soo jeedaana ay doonayaan inay doorashooyinka dawladda qabato isla markaasna ciidamada dawladda Soomaaliya ay amniga sugaan qaar ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda gobolka gedo ee iyagu la safnaadeen mucaaradka ayaa Axmed Madobe ku cadaadinaya inuu san aqbalin in doorashooyinka gobolka gedo ay dawladdu maamusho hadii ay dawladdu maamusho doorashooyinka ka dhacaya gobolka gedo taas waxay meesha ka saareysa in xubnaha mucaarada oo dhanka dawlad goboleedka Jubaland horay ula jiray ay doorashadaasi ku soo baxaan maadaama deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka gedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa la sheegay horo oo galaaday in wadahadal laga galo arrinta gobolka gedo waxaana la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubaland kulan gaar ah yeeshaan si looga arrinsado xaaladda gobolka gedo iyo sida laga yeelayo arrintaas oo gargoodeen ka yahay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqor xalwaare oo laga gaaro gobolka gedo iyo dadka badankood oo saadaalinayaan inay furo u noqon karto in doorashooyin la isku raacsan yahay dalka ka dhacaan inkasta oo dhowr jeer horeeta uu burburay una socon waayay heshiisyo laga gaaray arrinta gobolka gedo ayaa iminkana waxaa la filayaa in dadaalladu ay sii socdaan si meesha looga saaro madmadowga badan ee ka taagan xaaladda gobolka gedo iyo cidda maamulaysa doorashooyinka axmed madobe ayaa hore u ballan qaaday inuu ka qayb gali doonin doorashooyinka Soomaaliya haddii aan gobolka gedo gacanta dawladda Soomaaliya uusan ka bixin laguna celin Jubaland waxa uu sheegay inaysan Jubaland qaban doonin doorasho iyada lagu dhibaateynayo asagoo hoosta ka xariiqay inay banaanka ka joogi doonaan haddii ay dawladda Soomaaliya isku daydo inay qabato doorasho xilli aysan wali soo wareejin xaaladda gobolka gedo isla markaasna aysan gacanta u gelin amniga iyo kala dambeynta gobolkaasi maamulka Jubaland gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Wali Mooday ayaa shaqadiisii u joojiyay cadaadis kaga yimid filaa Soomaaliya
عبدالولي مودة أي عداد سحوقين وحا أو كلاكل مي مضاحدة في الله الصومالية يقو كو عدادين أي إنو الشقادة جوجية ما داما أي واركان ويها الشخص أبابول أي فلال كسور جيدة في الله الصومالية ورانا ينو إلا أي شيق أي إن في الله الصومالية أي قدوميها قولها الشعب كمرسل أي سيودة جرى وشيقين إن أي سنكال سونيكو قابين إسلا مركاس نقو أبابول أي صونا قابان قابيي قرشيال دبر جبكو مستقبل كفيل الصومالي يسقو بارمان ككلي رجل يقاركود ومعارضة إن كانان موشن حلك اللوغة تورا يمد حوين فرماجو كدمنا لقود سيد دولتكم يالقارة أو حلقار سينسي سميسا سيدور شوين دقدق الوقبتو وحوال الشيقي إن دور شوين كاسيوه قامل لها قدوميها قولها الشعبك أسقو مود كدي رجل يي بارمان كمعارضك إن موشن كانان سيد دالك اللوبد بادي واسيدو هذا القولي في الصومالية يا شيقتي إن مود أي هلان حقوق تلماما إنو أبابوليح اللي باندا معارضك وقرشي دياريين موشن أي شيقين إن دالك كوبد لادينيان qorshahan la doonayo in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya lagu dhawaarjabiyo ayaa la sheegay in si degdeg ah dawladdu ka heshay deetan cadaadis ay saartay asaga oo meesha ka saartay inuu shaqadiisa sii wato adwal muddo ayaa imminka xafiiskiisa waxa uu yahay mid iska haawanaya oo aysan ka socon shaqooyinkii loogu talagalay waxa ay shaqaalaha xafiisku sheegeen in xafiisku iska furan yahay balse gudoomiyuhu uusan imaan wara lugu kalsoon yahay ayaa sheegay in gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu iskaga maqan yahay dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi waxa sidoo kale ta dhacday in intii uu joogay oo uu san maqnayn uu shir gudoomiye kulanka golaha shacabka gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ka gadaal markii dawladdu ay aamini weysay mooday wali ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Cabdiwali Mooday ee ku saabsan muddooyinka dhameeyay oo san ka soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka oo uu iskaga maqnaa ka gadaal markii la sheegay inuu kordhay khilaafka u dhaxeeya asaga iyo filo Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka Mooday ayaa loo arkaa inuu yahay nin abaabul badan isla markaana inta badan danihiisa shakhsiyadeed fiirsada asagoo ay suurtagal tahay marba meeshii ugu arko inay dantu ugu jirto inuu u raacdo isla markaana uu abaabulo qorshayaal u dhinaca kale ta dhawarka uga jaminayo waxa uu ahaa shakhsiga hormoodka uu ahaa inta waari xilka laga tuuro isla markaana uu booskaasi yimaado Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaana arintu muuqataa in minka markale ta filo Soomaaliya ay doonayso in asaga meesha ka saarto maadaama ay u aragto inuu yahay shakhsi galaangal badan oo mucaaradka xiriir la leh ayna suurtagal tahay inuu abaabulo isla markaana uu dhiirigeliyo baarlamaanka inay qabtaan arrin degdeg ah oo dalka ay sheegeen inuu ku badbaadinayaan waxa la sheegay in haddii aan laga hortagay lahayn qorshaha mooday uu soo abaabulay ay keenay lahayd inay baarlamaanku ku dhawaaqaan in madaxweynaha xilka ka tiriyay deetan ay gudoomiyaha golaha shacabka uu idmadaan inuu sii hoggaamiyo dawladda una qabto doorasho degdeg ah oo dalka ka dhacdo xor iyo xalaal ah wararka soo baxaya ayaa sheegaya in gudoomiye ku xigeenka labaad iyo gudoomiyaha golaha shacabka ay isku mowqif ka noqdeen arinta mooday iyo filo Soomaaliya oo kaabtay taas oo sababtay inuu shaqadiisa guda waayo in kaseete oo la sheegay in wada hadal iyo waanwaan la isku dayay in labada dhinac la isku soo dhaweeyo haddana waxa la sheegay in filo Soomaaliya ay sheegtay inaysan aaminayn gudoomiye mooday oo ay sheegtay inuu dhowr ballamood ka baxay asagoo isku dayay inuu si dadban u gacan siiyo mucaaradka una awooda dawladda gacanta uga saaro isla markaana uu baarlamaanka dhexdiisa ka abaabulo falal ka soo horjeeda dawladda federaalka gaar ahaan xukuumadda oo ayadu iminka shaqadeeda wadata dawladda Mareykanka ayaa isbeddel degdeg ah ku sameysay go'aan uu markabkeedu ku sii joogi lahaa xeebaha Soomaaliya waxana la sheegay inuu dib ugu la baxday markabka USS ayaa dib loogu celinayaa biyaha Soomaaliya sida lagu sheegay amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo markii hore u fasaxday imaashaha Soomaaliya markabkan oo nooca diyaaradaha qaada ayaa markii hore qorshe u ahaa inuu gacan weyn ka geysto howlgalka bariga dhexe ee Mareykanka si uu caawinaad dhanka hawada u siiyo ciidamada Mareykanka ee ka howlgala badda
amarkan cusub ayaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay uuna ka yimid daabulitaanka ciidamada Mareykanka iyo cabsida la xiriirta in xukuumadda Iran ay fuliso weeraro Argosia oo la xiriira dilkii uu Mareykanku geystay. Madaxweynaha xilka ka sii degaya Mareykanka ayaa arrintan hormad u ah, wuxuuna amray in dhammaan ciidamadiisa laga saaro gudaha dalka Soomaaliya markabkana dib loo celiyo. Tallaabadan ayaa warbaahinta caalamku si weyn uga faalloonaysa, waxayna sheegtay in Mareykanku iminka cabsi weyn ay soo food saarto kaga imaanaysa dhinaca Iran. Iran ayaa la sheegay inay bartilmaameysa karto markabkani dagaal ee ay leedahay dowladda dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay tahay in la ilaaliyo badqabka ciidamada iyo maraakiibta dowladda Mareykanka si looga foojignaado weerarada kaga yimaada dhinacyada cadawgeeda, waa sidoo hadalka u dhigaya. Dood xoogan ayaa ka dhex taagan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ka dhex taagan dood la xiriirta 17 xubnood oo la doonayo in lagu kordhiyo baarlamaanka maamulka xubnahaas oo la siinayo haweenka ku nool deegaanada Hirshabeelle. Kulan ay dhawaan yeesheen ayaa arrintaasi dood adag ay ka dhalatay iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay ku kala qaybsameen. 17 xubnood ayaa lagu kordhin doonaa baarlamaanka, waxaana qaarkood sheegeen inaysan aqbali doonin. Si weyn ayaa looga dareemayaa kulamada baarlamaanka, ayagoo kulamo gooni-gooni ah ka socdaan magaalada caasimadda waa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Isaf Garowe xukun iyo Ismarwa ayaa ka taagan in ximnaha ay lagu siiyadiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qorshaha lagu siiyadinayo baarlamaanka ayaa ah mowqif ka yimid dhinaca xukuumadda iyo sidoo kale guddoonka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, balse inta badan xildhibaanada ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen, waxaana sheegeen in sharci darro tahay in baarlamaanka la kordhiyo oo lagu daro ximno cusub oo aan horey loogu heshiin. Waa tiradii ugu badneed oo ka mid ah xildhibaanaha weyn oo lagu kordhiyey baarlamaanka dowlad goboleed, in 17 xubnood oo haween isku mar la soo abaabulo in lagu daro baarlamaan. Qorshahan ayaana si weyn looga hadalayaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lama oga sida uu hirgali doono iyo sida loo xalin doono madmadowga ka dhex jira baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda Qatar ayaa taageero xoogan u fidisay Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxay taageero u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdinuur, ayaa waxa uu kulan la yeeshay xafiiskiisana uu ku qaabilay hay'adda Qatar Charity oo ay hoggaaminayaan wakiilka hay'addaasi Soomaaliya Mudane Cabdinuur Sheikh Cali iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna kala hadleen arrimaha horumarka. Kulanka uu wasiir dowladda wasaaradda tamarta Amar Gooshukri Maxamed Afrax iyo wasiir ku xigeenka Mudane Daahir Cabdi Cabdullah iyo gaasimaha guudba ay ka wada qayb galeen iyo la talayaasha ayaa diiradda lagu saaray biyaha Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo hay'adda Qatar Charity ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta biyaha dalka iyo sidii ay gacan buuxda uga geysan lahayd hay'addan hirgelinta ceel biyoodyo laga qodayo goobaha u baahan xilligan inta kulanka degdega ah la gaaro. Xubnahan ka socda hay'adda Qatar Charity ayaa bogaadiyay kulanka, waxayna sheegeen in wasaaradda tamarta ay la shaqeynayaan iyo biyaha ayna gacan siinayaan sidii biyo nadiif ah Soomaaliya looga heli lahaa. Dowladda Qatar waxay ballan qaaday inay si weyn ula shaqeynayso Soomaaliya isla markaasna dhinaca biyaha ka taageerayso, waxayna dhinacyada kala duwan isku afgarteen in laga wada shaqeeyo horumarinta iyo soo saaritaanka biyo nadiif ah ee dadka Soomaaliyeed helaan. Dhinacyada kala duwan ayaan hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay wada shaqeynta iyo isgacansiinta si loo horumariyo dadka Soomaaliyeed ee xilligan biyo la'aanta qaarkood ee la daalaa dhacayaan. Al-Shabaab ayaa qarax ku burburiyey ceel biyoodkii deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ka gadaal markay halkaas ay ku xireen. Waxyaabaha qarxa sida ay sheegayaan wararka deegaankaasi ka imaanaya. Wararka aynu ka helayna Bacadweyne ayaa sheegayeen Al-Shabaab ay qarxiyeen ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dadka deegaanku isla markaasna ay qarax ku xireen. Arrintu waxa ay timid ka gadaal dagaalo dhowr jeer deegaankaasi ku dhexmaray maleeshiyaha deegaanka iyo Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale tan la sheegay in qaraxaasi uu dadka deegaanka saameyn xoogan ku yeeshay ka gadaal markii ay ceel biyoodka ay biyaha ka cabi jireen uu guud ahaanba burburay.
Tilaabadan ayaa ah mid aysan dadka deegaanka hore ugu sii gaashaan iyadoo deegaankaasna aysan ka jirin albiyoodyo kale ah. Waxaana la soo wariyay dadka deegaanka ay dhibaato kala kulmeen tilaabada Al-Shabaab ay qaadeen. Ma aha markii ugu horeysay oo noocaan oo kale taa Al-Shabaab ay weerar noocaas ah fuliyeen. Waxayna hore u ka fuliyeen deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ka gadaal markii la sheegay in Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ay dagaalameen. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ilaa iyo haatan wax warar ka soo saarin tilaabada ay qaadeen Al-Shabaab ay ku burburiyeen xeelbiyoodkii deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Ma jirto wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab dhankooda oo arrintaas ay kaga hadleen. Dhowr jeer hore ayaa Bacadweyne waxa ka dhacay dagaal qasaare geystay u dhaxay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in dhibaatooyin badan ay dadka deegaanka la kulmeen. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkaad kala socoteen Garaa TV agentaas inta ku kulmi doon. Warkaana war la mid ah. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.